laga joogaa markii in ka badan 100 nin oo duqay madax banaan iyo cadaalad ku dhaca oo gaadsiiya dalka dawladda ayaha dambe tan iyo markaa waxa dhacday in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu markii ugu horeysay beeneeyay inuu helay warqadan waxa ka dambeysay in dadkii saxeexay bayaankaasi badidoodii la qabqabtay waxaana lagu eedeeyay inay sameeyeen shirqool inay kicinayeen dagaal sokeeye iyo inay qabanqaabiyeen hawlo mid ku ah dawladda ismaciil jimcale cosoble oo kamid ahaa xubnaha waaweyn ee bayaanka saxeexay ayaa nagala soo xiriiray magaalada Rome ee dalka Talyaaniga halkaas oo uu kala socday waxyaabaha ka dhacaya waxa aan weydiiyay badan marka uu horeysay inoo sheego waxa uu u malaynayo in loo xiray raggii isaga bayaanka la saxeexay waxyaalaha xirayda ay tahay in ay dawladdu qaadan weyday Soomaali qolada gooni ay mabda u wadato qabiilada u kala saaran inay isugu yeeleen mabda kaliya Soomaalinimo ah markaana ay meel uga soo wada jeesteen dhulka dhibaatada haysata ayna u jeediyeen dawladda sidii lagu xalin lahaa ismaciil laakiin dawladda Soomaalidu waxay tiri bayaankii hore maaha waxa lagu haystaa waa mid labaad arrintan maxaa ka tirmay waa been aan waxba ka jirin bayaanka labaadna banaanka soo dhigaano sida adduunka kan loogu qeybiyaa soo tusaaro bayaan labaad ma uu jiro oo dadka lagu inuu helay waxa ka marag ah warqad gacantayda ku jirta oo wasaaradda boostada laga soo qaaday oo xogweynta madaxweynaha gabar joogta ay saxeexday maalinta bisha 3 annaguna 24 aan ugu rinay boostada wasiirka boostadana uu sheegay in warqadaas markii hore madaxtooyada la gari waayay sidii madaxweynaha loo gaarsiin lahaa muddadii markii hore ku qorneed laakiin bisha 3 inuu helay baa warqadaana boostada iyo soo dhignay ismaciil adigu imika warka aad hayso insan nin ayaa xiran anigu dadka aan hadda hayo waa ilaa 40 baa xiran ragna waa la sii daayay dhowr iyo 20 ah waxaan la socday maalin walba in dadka qaarna la cabsiinayay qaarna dhalanteed loo sheegayay si lagu kala tuuro dadka Soomaalida oo markii xiriir yeeshay oo mustaqbalkana aysan u dhicin laguna niyad jabiyo ismaciil warka u dambeeyay oo xamar wariyaha iyagu nooga soo diray waxa uu sheegayaa in 22 nin la sii daayay oo uu ku jiro Maxamed Cawaale Leydaan iyo Ali Geedi Shadow in la yiri waxa ay cadeeyeen in saxeexoodu uu ahaa mid si kharbudaada lagu helay ama been lagu saxeexay ee aan iyagu raali ka ahayn inay saxeexaan bayaanka maxaad arrinta ka oran lahayd horta saxiixa dinka gacanta inta la qabtay laguma saxeexin Maxamed Cawaale Leydaan markii la xiray isagoo sariir saaran xabiska dhexdiisa ku dhacay inuu waliba jaray nabar weyn baa ku gaaray sida abaana markii dambe loogu jiiday in gurigiisa loo celiyo marka labaad Ali Geedina warqada laga hayaa waxaan soo ognahay gacanta inta la qabtay warqada laga saxay male waa beenta dawladdu ay faafinayso mideeda kale dadkii baa ku batay adduunka dhanna waa lagu awriyo waxa ay sameeyeen marka waxay jeclaan lahaayeen inay nambarka yareeyaan dadka dadweynaha si kala dhaciyaan ismaciil waxa inka aad moodaa arrinta sidii ay wax u wadeen inaanay u soconaynin hadda maxaa markaa aad samayn doontaan maxay tahay talaabada tan xigta horta maanafaysa markii horene waad ogtahay waa midii koowaad waxa loo yiri waxba daba joogi lahaa mideeda kale Maxamed Siyaad dhibaatada dadka la xiray gaartay inkastoo sharaf weyn ku helayaan ummadda Soomaalida horteeda mooyee inta kale horta Maxamed Siyaad siyaasadiisu baadiyay wuxuuna beeniyay warkii uu adduunka u sheegi jiray uu oran jiray anigu waxaan diyaar u ahay inaan mucaaradka la hadlo markii loo soo jeediyay oo wadadii la tusayna geesinimo uu ku qaabilo waa uu waayay saas daraadeed ummadda Soomaalida waxaa hor yaalla siday isaga kicin lahayd dawladdaas maslaxadii ummadda baabi'isay ummadda Soomaalida horta u taala dhinaca xuduudda military anagu walbo waxaan hor istaagin hadduu Maxamed Siyaad rabo Soomaalida dhiigeeda inuu qubto asaga ka mas'uul ah maxaa yeelay xuduudda military weli waa joogtaa waxaana dhici karta dadka nabadda wada haddaan laga qabanin waxa ay soo jeediyeen laftirkoodu inay ku biiraan dhinaca kale ismaciil ragga uu ka mid yahay aadan cadde Sheekh Mukhtaar duulana rafle raggaasi miyay xiran yihiin inta suuqay joogaan ilaa hadda marba war si ah baan maqlaynaa niman odayaal weyn Maxamed Siyaad reaction ka dhacay Soomaaliya
in ka badan iyo dibadaba inay ka dhacdo ka baqay nimankaa wuxuu yiri guryahooda ha joogaano ilaa amar dambe waxaase jira haddii ayagu ay inkirin warqadda inay saxiixeen haddii hadda warqad baa fiicdan in lagu eedeynayo si nin kale lagu daayo hadhow dib ay leedahay laakiin waxaan qabaa hadda inuu nimankaa dib u dhigtay arrintooda oo yiri balbiyaan reactionku sii badan ina balaan tartiibsado laakiin nimanka xiran waxaan u jeedinayaa sharaf iyo wanaag inay Soomaaliya ay ka istaahilaan wax dhibaato ah xabiskaas sharaf mooye ka soo gaaray inaysan jirin ninkii asagu inta baqay mabdi'iisii inkiray kaasoo horaa Soomaalidu uga gabayday markii la yidhi nin dharbaaxyo eedeed dugsaday dhaqanyadeed maaliya dhashaaday dhibtaa xaajadaa dowrata abade maanta dhibaatada carruurtanada iyo dadka naga haysata ninkii ogolaada gabaygaasoo ku laazimaya ismaciil jimcale cosoble oo aan ku waraystay laynka telefoonka ee magaalada Rome